maamulka Israa'iil ayaa ka cabsi qaba in weerar lagu soo qaado sidaasi darteed dhanka koonfureed waxa ay geysay gantaalada difaaca si ay uga hortagto wax kasta oo weerar oo ku yimaada sida ay baahineysa warbaahinta maxalliga ee Israa'iil sida xogta lagu helayo wadooyinka magaalada xabeedka dhanka koonfureed ku taala ee Ilaad ayaa lagu arkayay habka difaaca gantaalada balaastiga iyo sidoo kale kan difaaca gantaalada ridada gaaban taasi oo ay kaga hortagayso weerar uga yimaada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran warbaahintu waxa ay warisay in maamulka Israa'iil ay cabsi xoogan ka qabaan in weerar uu uga yimaada dawladda Islaamiga ee Iran kuwaas oo wali ka caraysan dilkii loo geystay hoggaamiyahoodii dhanka sirdoonka General Qasim Suleimani. Iran waxa ay markaas ku dhawaaqday in ay sameynayso argoosi dilkii generaalkana ay cid kasta oo ka dambeysay ay ka argoosanayso. Waxa ka soo wareegtay muddo hal sana sidaasi darteed maamulka Yahuuddu tan iyo bilowgii sanadkan waxa ay difaac ugu jireen weeraro uga yimaada dhinaca Iran oo ay cabsi xoogan ka qabaan. Sidoo kale helawareedyo kale ayaa waxay sheegayaan in cabsi baahsan ay hayso maamulka Israa'iil maadaama xiisadda gobolku ay kacsan tahay waxayna sugayaan dhaarinta madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka Joe Biden kaasi oo la dhaarin doona 20-ka bishan January oo maalmo kooban ay naga xigaan. Isbeddelka bariga dhexe la filayo in uu ka dhaco walwal iyo walaac badan ayuu Israa'iil ku haya. Waxay sidoo kale ta Israa'iil ka cabsanaysaa naasnuujiyaheedii meesha ka baxay iyo dhibaatooyinka uga iman kara waa Donald Trump. Intii uu joogay waxa uu bariga dhexe uga sameeyay dadaallo xoogan oo diblomaasiyadeed oo ay Israa'iil gaartay. Waxaa ka mid ah safaaraddii ay ka furteen magaalada Quddus. Sidoo kale ta inuu caasimadda Israa'iil u aqoonsaday. Waxaa ka mid ahaa waddamo carbeed in ay xiriir toosa la yeesheen Israa'iil kuwo kalena ay waddada ku soo jireen sida ay wararku sheegayaan. Israa'iil waxa ay walaac ka qabtaa xilligan in arrimahaasi ay isbeddello waaweyn ku yimaadaan. Siyaasadda Mareykanka iyo weliba bariga dhexe marka la fiiriyana markasta oo isbeddelka labada xisbi ee dimuqraadiga iyo jamhuurigu ay isbeddelaan. Waxa isbeddela siyaasadda bariga dhexe oo dhan sababtuna waxa ay tahay waxa hoggaanka iyo shoqaanta u haya waddanka Mareykanka waddamada bariga dhexe. Arintaas Israa'iil walaac ugu badan ayay xilligan ku haysaa. Si gaar ah waxa ay cabsi xoogan ka qabaan Iran oo ay u jeedaan inuusan Mareykan wax badan uga qaban karin. Inta badan Mareykanka laftiisu waxa uu Iran isoga ilaalinayaa in ay dhibaato ku tahay haddii uu taabto Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiintu waxay u arkaan cadawgooda koowaad inay Iran tahay. Iran lafteedu way aaminsan tahay arrintaas oo waxay leedahay dhibaatooyinka ugu weyn ee reer galbeedku nagu hayaan sababteedu waa Israa'iil. Laakiin xilliga Netanyahu culays badan ayaa saaran. Waxyaabo badan oo ka degay intii uu madaxweynihii hore waddanka Mareykanku joogay ayaa hadda isbedeli doona. Kuwaas ayaana ah waxyaabaha cabsida ugu badan ku haya xilligan madaxweynaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxaa laga yaabaa isbeddelka Joe Biden uu keeni doono ee bariga dhexe in uu waddamo badan oo Islaama uusan guul u noqonin waddanka Turkiguna ugu horreeyo. Laakiin waxaa laga yaabaa in uu isbeddelo xiriirka Iran iyo Mareykanku oo dib loo soo celiyo heshiisyadii madaxweynihii hore waddanka Mareykanka Barack Obama iyo waddamada reer galbeedku ay 2015-kii la galeen waddanka Iran kaasi oo dhigaya in cunaqabataynada laga khafiifiyo iyaguna ay joojiyaan hubka samaysashada hubka nukleerka. Taas micnaheedu waxay tahay in isbeddelka bariga dhexe ka iman doona uu noqon doono mid saameyn ku yeesha guud ahaan waddamada ku yaalla bariga dhexe. Sidoo kale tan ah in siyaasad cusub oo Urdun ay ka bilaaban doonto bariga dhexe oo waji kala yeelan doonta. Dhammaan waxyaabahaasi waxaa isha ku haya waddamada bariga dhexe oo dhan iyo weliba sidoo kale waddanka Turkiga iyo Iran. Israa'iil lafteedu waxa weeye halkaas waxay iyada u noqon doontaa in ama ay faa'iidada iyo jaanisyadii uu abuuray madaxweyne Donald Trump inay u sii socdaan ama Joe Biden uu isbeddello waaweyn ku sameeyo taasina ay noqon doonto in ay ama faa'iido ama khasaare u noqoto labadaba. Laakiin sida la aaminsan yahay xisbiga dimuqraadiga ee Joe Biden uu ka soo jeedo
way ka soo horjeedaan siyaasadihii uu madaxweynaha waddanka Mareykanka ku ka waday bariga dhexe xilligan.